عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وعنا وناس الدعوة ديال ميل البادون اللي جبتين هالكاد نقد دعوة ريسا وهالكاد نقد براتيمر وبعد نقد دعوة جبتين حتيقا بناد الميديا سود واغا مركلي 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 مر افراد اين اسحابت حان لنا دمانتين وين جعلنا هاي ما انت وحان جوزنا ميل حسوس فاو مد صوماليات قفل بو صوماليا دلك جوغا ام بدي بدي جوغا وميل وحيسين هاي وميل قيمة وين نو فردو ما انتوا وذا فرنا عقد ذهب أنيق راقيو أبوان كمرشاليار إنه بيلين أو دجوجنا مركز حابي سود وذا فلنا بيجي تجنا كنا كوسو كاس سبسكرايب صار كبر فورتا إنت هوا حكاك راني سبسكرايب شير كوميتي لايك هذا سبسكرايب فورتيد جنبنا لكن إسكت حابس سيا ونقطة دا وذا وهر يا مرول بهلا في سود إنه مركز حابس حاليا سود وذا عقد ذهب قبل عقد ذهب ما شاء الله إلهي بأمهات إسكالة ما شاء الله حلقة أمهات فضلنا هاتي وغا ميل تاريخية لغو حصوصا كرو لابدي بقول أي سنة أي سوى دافنا إيه بقول كسنة أي سوى دافنا أنا داهدو وميليه حصوص قوك بال ذهبي كقالي هدي أفير إنو لحظين كي كه كهربا ولي بقى فرطان كي عندهو إلا إيه حدا وعملها خصوصها كيف كا وعمل خصوص مدن كارهان مقدسو يلاها كار كا خصوصها يكو يلان هل كان نقص الرئيس وحيا انت قحتور او ادو قريسان نواد اركيسين نسمعها انتي هل كاسا دا ادو اركيسان ودقحتور او ادو قريسان هالجماعي سوماليات انت اينا الدنيا دا تكنولوجي كان قريها اوتوماتيك او دعا اينا نقارن وادتي كسو الدقال لمجري dagax ku mistaha kaga dulqaaday ee Soomaaliya maanta waxa dhahay waa masantahay hadda ka warrada dagax lagu dhigay roonin gaal ila dagaaltay wallahi waa xaalad adag fadhiisay oo aaliga soft sidaxay ila gaal qor ugu jeeda man dagax ku dagaaltama ee geesinimo wallahi ee dadnimo wari dadka hadda joogo dadkoor waa ka geesay dadkoor ay geystay saamisanaa iyadoo hadda laga casriyay casriga cusub la heesto aan la sameyn kan dadkoor waxa sameeyay ka waran dadkii hore hadday hubka haysay wax u leeyahay ka waran adduunka dhan ay qabsalaan adduunka kulli dadka amniga ku maamul lahaya sababta keenaysan waxaan ku sheegaa in Soomaalida waxay tiraa maama dad waa dadkii hore ma faham dulno waa dulkii hore taariikhda markaa dadkii hore waa dad aan ganban xaq wadana aan la duugsi karin ku maanta joog waa aragtay wixii rabo laga sameysanayo marka ummadii hore waa tagay sharaf ku tageen iyo magac iyo maamuus marka anagana waxaan rajaynaynaa allah aan ugu daro taariikhda dadka galo oo si fiican soomaali ee maartay midnimadeeda iyo isu keenisteeda ee ku ka shaqeeyaan naga dhigo walaalayn soomaaliyeedna meel kasta iyo waa kasto iyo waqti kasto ay joogan qalbigooda iyo quluubtooda la isku soo dumo kulay umad waliba waxay wax ku tahay magaceeda iyo calankeeda marka anagona ilaahay macnaa ku baryayna inay garato iyadaale marka bulshadeena soomaaliyeed ay meel walba aad joogtaan dunida korkeeda ogaada waa lama huraan nin walba dalkaaga hooyo wax u qabso kan dhibaateysan caawiya kan waqtiga haya u gargaara iskaalmaysta heesti qaranka soomaali maxay ahayd oo gumeysiga loo qaaday Soomaaliye toso Soomaaliye toso toso isku tiirsada kimi taatar isku tiirsada halbagina taatarane taageero waliine Soomaaliye toso toso isku tiirsada halbagina taatarane taageero waliine Soomaaliya anoolaato Soomaaliya anoolaato magacina jima hada la ku darsana marshaalan siineena walaalkeen tani lama hada aan ku darsana horta ku darso dadka marka israacsan yihiin ay wax qabtaan maana dadka israacsaneen wax ma qabtaan horta adinka gacmo wada jira ku gooyeen lama qaba wax u sheegoysiin maya tugorta lama qab wax u sheegoysiin wixiinane warkiinne waa diiq iska qeyliyo oo kale amla laga soo qaadana waa diiqane ee qeyl ee qeylidiisa macna ku jirto subaxdi waa soo kaca saaqaaga soo hore salaad ku soo kiciya waa subaxdi salaad oo eeydu ku hurdada meesh ugu mac oo qaliya hurdada oo ka soo kiciya hurdada ka soo kiciya salaad ku soo kiciya dadka ma fahmi karaan macna ku jiro laakiin Soomaalida sidaa dibo aan ku sheego waa mucaarad
waa dad wax magartiyaala jiro dad dalkooda hore u soo burburiyeen ilaa hadda aan laga qabanaynin ilaa hadda wax aan laga siisanaynin adiga maanta hadaad ka hadasho ilaa curudkaaga cunugaaga aad dhali doontid yaa ama aad dhashay ilaa markaasna wuu ka hadli doonaa maxaa yeele dadku wax magartiyaalka haddii la qabto dad wax magartiyaalka haddii la qabto faa'iido farabadan walaalkay soo dhowow adaa ku wato anigu kuma dhahayo soomaali maanta way isku timid kuma dhahayo inta samaha jecel ya inta samaha jecel way dareemaysaa inay macnaha wadaniyadu qiimo leedahay inta samaha aan jeclayna qalbiguuda allaha soo dubo anoo soomaaliyo meel kasta iyo waqti kasta iyo waayo kasta ay joogto soomaali waa soomaali soomaali waa hal afku waa hal diinku waa hal midabku waa hal soomaali waa soomaali inta dhegtooda duleeshay wax maqashay damiirkooda oo wax galo way garan karaan nabaddu waxaa lagu harsaday dhiig dhiig aa lagu harsaday calankaad ujeeda babasanahay rag baa usoo dhintay rag baa usoo dhibaatooday maantay marka jiilka maanta joogo marshaale waxa warka ka keenaya waa dareemaya jiilka maanta joogo waxaad moodaa inaysa dalkaba u dhalanba shisheeye ay yihiinba marka ummadyahay tashado dintiina fiiriya calamada lakala googoosto gobol iyo hebel madaxweyne la dhahayna wax ka jira maale ilmaha ayaa lagu maaweelin soomaaliya waa hal adduunku waxay u qabtaa soomaali inuu hal madaxweyne uu leeyahay saddex madaxweyne shan madaxweyne waa leeyihiin soomaali markas hebellaa madaxweyne usoo baxay hebellaa madaxweyne usoo baxay madaxweynaheena sharci saxbad uu ka jiro maleha laleeyahno anaga madaxweyne waa gartay soomaali baa wadamada kale hal madaxweyne leeyihiin asxaabta waa mahadsantihiin waxaan leeyahay inta dhammaan ku xiran xidigaa bilaadambeediya soo dhawaada meel walbo aad jeceshiin waxaa waaye maayo biyo aan kaga soo qaban doonaa maanta intaan keenay guri meel kale aan geyn doonaa meesha aad jeceshihiin aan kuleeto marka in kaga soo qaban doonaa marka asxaabi waxaan leenaa adinka nan taageera oo garabkeena istaaga haddaad aan kaa dhexgala haddaad na taageertaan oo subscribeka iyo hurdo ma jirayso caajis ma jirayo na dhiirigeliya oo naga idinkaa idin shaqaynaa idinkaan idin dadaalnaa dadkan niidooda waxaa ku jirta soomaalinimo khayrelimo ma kasteen marka mar walba qofkaad qofka wax faa'iido oo faa'iido kusoo kordhinay inaad sabskraab u saarto waa laga fiican yahay dadkaani wax badan ayay ku dareensii doonaan wax badan ayay ku dareensii doonaan oo kaa maqan marka sabskraabka taawo bagambaleedkaaodansan inaadan dhagax tuur iyo aadan arkin iyo barnaamijyo xusuusoo kalda sideetanka ama toddobaatankaa dib kugu celinay xusuusoo kugelinay meelo qurux badan baa ku geynaynaa meelaha taariikhiga ah insha allahu tacaala meelba meesha ka quruxda badan insha allah waan idin soo tegin doonaa idinka dareenna hadda haddaad videoga furto ha ka tegin waamaaaadaab marka asxaabta kuleeto saan kugu sheegna waaye fadlan youtubekana hala kala kaxi kor ha loo qaado marka dhammaantiin waa jecelna intaan videoka ma kaxi daawo xamar dacalladeeda nabaadiina nooli kulanta amaano allah iyo isaragti dambe xisan Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.